Jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya oo la aasaasay 1984 ayaa maanta magaalada Jigjiga ugu dabaaldegay sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka waxaana kasoo qayb galay munaasabadani qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee ururka sidoo kale waxa kasoo qayb galay munaasabadani madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo madaxa siyaasadda xisbiga BBA ee deegaanka Soomaalida engineer Shaale Culimaadiin iyo odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha ururka munaasabadani aad u soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha ururka ayaa ugu horeen waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah yaashii loogu dhiibatay magaca ururka deegaanka Soomaalida aniga halkan aan taaganahay waxa ay leedahay muhiimad gaar ah oo intina oo dhan ayna u lahayn halkan aan taaganahay baa laygu xukumay dil laygu xukumay dadkan ka badan baa intay gacanta ii taageen baa la yiri ninkaasi inuu xataa noolaadaba waa ceeb xagga Ilaahay iyo xagga shacabka iyo xagga dowladdaba khalad bay ku tahay dadku sidan buu camiraa laakiin dadkan uma egeyna dadka yar madax waaweyn bay ahaayeen dankiisa waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururka mudane Axmed Yasiin Sheekh kaasoo ugu hambalyeeyay taageerayaasha ururka sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay aasaaska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya mudane Axmed Yasiin ayaa sheegay in ururka oo nalef uu diyaar u yahay inuu dawladda kala shaqeeyo wax walba oo danaha ummada ah wuxuuna sheegay markii laga soo gudbo tartanka siyaasadeed ee xisbiyada ka dhaxeeyo inay waajib tahay in lagu wada shaqeeyo danaha ummada taariikh Soomaaliyeed ee ku jirta waxa uu u taagan oo kaliya aasaaska ururka oo hadda mid ka dhacayna oo min calaamad u ah oo astaan u ah oo taariikh u ah halganka ummadda Soomaaliyeed ee halganka dadka ee wadanka ka badan Soomaaliyeed ee xana oo sida ku arkaan ururkaas marba marxalad soo dhaweeyay halkaasi astaan u tahay taasi calaamad u tahay halgamada socodka waxa jira oo ay ka mid tahay in ay ka calihii midaynayay rajada taasina waxay ahayd diyaarinta xuquuqda ka maqan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka oo ugu horreeya waxa ay ahayd tanina waxyaabaha kamida mudnaanta aan u siinayo waa kow inaan ka shaqeyno diblomaasiyada soo jeedinta ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaqeyno labo in ururkani waxa weeye dadkii ku soo jiray dagaalka oo ay san dhibaatooyin badan baa dhacay dadkiisii naftan hogaashii ka jooga waxaa jooga aqoontii baa jooga dadkii baabaasanaa ee halkii ku jiray baa jooga in sidii wax loogu qaban lahaa iyadoo la iska kaashanayo in maalinta laga shaqeeyo dankiisa waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar oo ugu hambalyeeyay taageerayaasha ururka sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay meel ugu soo wada jeestaan cadawga dalka kaas oo ku tilmaamay ururka TPLF oo 27 sano dalkaani u geysanay dhibaatooyin kala duwan shacabka taageerayaasha maanta ee aasaaska ururka oo waxaan leeyahay dad hukoomada deegaanka Soomaalida ee maanta jirta dhammaan asxaabaha siyaasadeed ee afkaar kala duwan ma aha kuwa ma aha kuleysa ma aha kuliyata ma aha kuceebaysa ma aha ku cayrama waxaan ugu nasiibsanaa in shalay ku yimi aad ku tilmaamaysay inay dowladda yihiin marka aan arko adigu waa go'aanta gacmaha haysta oo kaashanaya oo masaxa daadanaya inay soo baxayso munaafaqad siyaasadeed ee macno lahayna inaad ku dhuumayso marka qolyaha aasaasaha oo waxaan leenahay waa ka baxa waxay xukuumadu diyaar u tahay in tartan siyaasad cidii tartan tartan ay la tartan tartan siyaasadeed laga galo cidii la istaareysado oo gacmaha la istaarsado oo siyaasada laga wada shaqeeyo oo danaha dunida Soomaaliyeed la isaga tartan ay diyaar u tahay inay si ballaaran arrintaas ugala shaqeysa waxaan qayla waxay xoogga saaraan tiitada in ka horreeya madaniga maxmaaliya ministrita yaa yaa ministrita fiicna wataa yaa yaa ministrita fiicna yaa yaa hormeeda la yaa fiicna dadka hormeedaha ay deegaan ee ugu dhow ee ugu dhow aana leedahay muqorrida la fiicna ee ugu dhow ee ugu dhow ayta
اسماعيل ياسين ستار تي في جيجيجا. هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.